calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeelka furudaabu wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada jumcaha qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah musharaxii xilka kala wareegi lahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo oo si xun u soo canaantay isla markaasina damaciisa guracan bannaanka soo dhigay farmaajo oo doonaya inuu xog militari ku qabsado dalka soomaaliya isla markaasina etoobiya eritriya kula heshiiya xasuuqa soomaaliyeed musharax madaxweyne abshir aadan feero ayaa shirkii afisyoona ku tilmaamay shir dhintay uuna sabab u ahaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo musharax abshir feero ayaa horay u sheegay in uu farmaajo dalka afkambi ku haysto wixii ka dambeeyey 8 Febraayo 2020-ka hadallada uu yidhi musharax abshir feero waxaa ka mid ahaa waxaan jabinayaa aamusnaantayda kadib 6 bilood oo kale oo ay idlaatay waxaana caddaatay in heshiiskii muqdisho laga soo bilaabo 17 Sebtembar uu noqdo mid dhintay isla markaasina gebi ahaanba la aasay soomaaliya weligeed la haysan maayo waxaan ka codsanayaa bulshada caalamka inay tixgeliyaan saamaynta xasilooni darrada iyo fashilka farmaajo iyo dowladdiisa ay ku yeelatay dadkeena muddadii 4 sano ahayd ee madaxweynaha uu ku ahaa dalka wuxuu ku dhammaaday 8 Febraayo dastuurkeena soomaaliya ayaa qoraya 4 sano inuu madaxweynaha sii joogo farmaajo 8 Febraayo wixii ka dambeeyey wax sharciyada uma haysto inuu fila soomaaliya sii dhex joogo way adag tahay in la fahmo sida nin bilaa amar ahi uu isugu dayayo inuu tilmaamo hannaanka doorashada waqtiga aan ku luminayno loolanka awoodeed wuxuu qarankeena ugu luminayaa sannado horumar fursad iyo tan ugu muhiimsan oo ah nabadda waxaan cambaaraynayaa istaraatiijiyaddii lagu shaqaaleeyey in militariga shisheeye loo adeegsado dadkeena iyadoo la adeegsanayo dhaqdhaqaaqa xoogaga u dhexeeya eritriya iyo etoobiya iyadoo la abuurayo isbahaysi dhiirageliya isku dhaca u dhexeeya qabaa'ilkayga kala duwan uma ogolaan doono farmaajo inuu adeegsado rasaasta ka socota codaynta dadkeena ayuu yidhi musharax abshir feero isla markaasina ah nin u cadcad inuu doorashada ku guulaysto ama kaga guulaysto farmaajo 6 bilood ayaa aad u dheer waxaan dadkayga kula dardaarmayaa inay dulqaad muujiyaan ogaada inaad leedihiin hoggaamiyaal sharci ah oo dhankaaga u qaadaya tallaabada saxda ah ee ay soomaaliya u qaadayso waxaan ka codsanayaa dhammaan daneeyayaasha siyaasadda in laga feejignaado xasilooni darrada ay 3 geesoodka ahi ee farmaajo abiy axmed iyo afawarki ay ka geysanayaan gobolka abshir feero waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u cadcad xilka madaxtinimada dalka isla markaasina taageero badan ku leh xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee musharaxani ayaa runta u sheegay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee farmaajo musharaxani ayaa in muddo ahi ka aamusnaa waxyaabaha uu qasayo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday farmaajo laakiin iminka hadda wixii ka dambeeya uma dulqaadan doono musharax abshir feero dhaqamada guracan ee uu ku doonayo farmaajo in dalka iyo dadka uu ku boobo dhinaca kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo sheegay in ciidamada soo qaban rabaan faroole ay joogaan deegaanada burtinle xildhibaan daahir amiin jeeso oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka 10-aad ee muddo xileedkiisa dhammaaday ayaa si xun u weeraray senator cabdiraxmaan faroole oo eedeymo u jeediya farmaajo iyo maamulada daabacsan faroole ayaa dhowaan dhaleeceeyey 3 maamul goboleed ee daabacsan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday kuwaasi oo ku tilmaamay mas-uuliyiin dhulkooda intiisa badan la haysto isla markaasina ka tirsan muqdisho ciidan iyo dhaqaale intaba haysan xildhibaan jeeso oo hadalka senator si kulul uga jawaabay ayaa waxa uu ugu hanjabay in lasoo qaban doono haddii uu ku sii taagnaado waxa uu ku sheegay dowlad naceebka laba ayay mid tahay inaad la low tahay oo da'a tahay inaad dowlad naceeb ku joogtid ayuu yidhi ciidamada dowladda burtilna ayay soo marayaan waana lagaa soo qabanayaa meesha aad joogtid waxa uu yidhi ilaahay ka cabso faroole senator ayaa tahay haddii xildhibaan budlaan aad tahay kuuma jawaabeen ee run haddaa sheegayso budlaan madaxweyne uga dhig cabdirasaaq jurile si kastaba ha ahaatee senator faroole ayaa horay u sheegay in 3 maamul goboleed qoorqoor guud laabe lafta garan ay jaabka ugu jiraan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo isla markaasina deegaanadooda inta badan ay haystaan al-shabaab wax qarashaad ahni ma haystaan waxayna ka tirsan yihiin muqdisho maadaama ay joogaan muqdisho aysan awood u lahayn inay madaxweynaha ka soo horjeestaan si kastaba ha ahaatee amiin joose oo ka cabsanaya inuusan mar kale soo laaban ayaa baraha bulshada iyo tv-yada ka difaaco madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية ميدوك مشارحين تا معارض كوصوبان ديگاي تضبع عقبادود او مدحوينا وقتكي سادا ماد فرماجو كوهر استاغ يدورو شوين كهشيس كالوغو يهي اسلام مركاسين دكت ديگا او دراي وحيابيه او كوقال داناي ايا فالدن بيهد كي او سميهي فرماجو ميدوك مشارحين تا معارض كا ايا قرال اي سو سارين كو موجيين ولا عاي كا قابان اسكود ديگا مدحوينا ها مدحليد كي سادا ماد محمد عبدالله فرماجو كدونا يو فشلين تشيرك مدحدة دولة فدرالكي مامول قبلية دالكا اسلام مركاسين ولي مسكح دي سيكو قوي حيسا مدو كرورسين او سي جوغ كورسيقا شعبك سوماليا دي ميدوغا مشارحين تاوحا او عداتي ان مدحوينها حيلي يسول دمادي او عرقالا دين جوغ تا اهي كوها يو جي دي سعود كاللاو بادي قوبيو دورشا ودار اقل اهي او سين نبط اهي كود لعضا ايادا او جيد كيسو يهي مدو كرورسي خلاف سان دستوركا تاليسنا كو احسلوني دا دالكا يالوغو يرقرالكاني ميدوغا مشارحين تا وحي صوب بندگين تضبط تلاب او مدحوينا وقتي سادا ماد فرماجو او دنگاي انو كور استاغو دورو شاودار او قل اهي او هشيس لغو يهي اني دالكا كرد عادو وحينا اوغو باقين انو شركة ديب اوغو لابتو اسلام مركاسين تناسو الحوغان او سمييو كو ان او لحذي في براي اللاوكوني كوي لباتان كي كسو كعي قوغشي شركة دو سمريب افر او اي كوكولان سنايين مدحدة دولد قبالي ديدا iyo kuwa federaalka ah islaam maalintii uu shirka ka soo baxay ayuu isku dayay inuu baarlamaanka ka raadiyo muddo kordhin balse ay ka hor istaageen xillibaano diidan sharci darrada farmaajo laba in iyadoo muqdisho loogu balansan yahay shir arrimaha doorashooyinka lagu dhameystirayo oo habeenimadii 19kii Febraayo amar ku bixiyay in la weeraro labadii madaxweyne ee xilka kaga horeeyay iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuuna isla subaxii 19kii Febraayo amray in la rasaasayo dibad baxyaal nabdoon oo ay hoggaaminayeen qaar ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta xilibaana iyo wasiirro hore iyo ra'iisul wasaari hore dalka saddex in oo amray in mas'uuliyadda amniga garoonka diyaaradaha laga wareejiyo booliska kastamka oo waligiis gacanta ku hayin jiray laguna wareejiyo ciidanka harmacad oo ku caan baxay weerarada lagu qaado siyaasiyiinta iyo mucaaradka isla markaasna xasuuq ba'an ka geystay magaalada Muqdisho si uu qalqal u geliyo amniga wufuudda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland loogana hor istaago kulamada ay la yeelanayaan siyaasiyiinta xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada afar in uu carqaladeeyay in ay natiijo ka soo baxdo shirar hordhac ah oo ay dowlad goboleedyada shanta ahi uga heshiin lahaayeen ajendaha shirka iyo dadaallo ay wadeen xubnaha beesha caalamka oo lagu kulansiin lahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka gabi ahaanna intaasi dhaxda ayuu ka kala gooyay shan in uu 27 Maars iyadoo ay shir u fadhiyaan shanta dowlad goboleed oo gudoomiyaha golaha shacabka kula heshiiyay meel marinta muddo kororsi 2 sano ahay laakiin ay hor istaageen xildhibaano ka soo horjeeda sharci darrada muddo kordhinta lix in 15 xildhibaan oo isku daygii muddo kordhinta hor istaagay uu diiday ka qaybgalka kulamada golaha shacabka isagoo amray in sawiradooda la dhigo baraha kontoroolada kuna amray ciidamada ammaanka dib u geystaan haddii ay ku adkaystaan in ay golaha shacabka tagaan todoba in ujeedkiisa uu ahaa in shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka uusan miro dhalin waxaana caddayn u ah in wasiirkiisa warfaafinta uu fariin maalmo ka hor la duubay ku eedeeyay fashilka shirkaasi madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada kala ah sida Puntland iyo Jubaland si kastaba ha ahaatee todobadaasi qodob ayay dhagta dhiigga ugu dareen runtana u sheegeen soona bandhigeen todobadaasi qodob inuu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ku kacay intii xaaladda dalka loogu raadinayay in doorasho wadar ogol lahayd la wada aado golaha wuxuu ku amaanayaa madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland oo muddo bil ah ku sugan magaalada Muqdisho dhabar adayga iyo sabarka ay muujiyeen welina ay diyaar u yihiin shirku inuu sii socdo si loo helo doorasho wadar ogol ah oo si nabad ah ku dhacdo halka madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday uu ku dhawaaqay in shirkii uu burburay hase ahaatee waxaa ka dhex guuxaya in muddo kordhin uu horgeeyo baarlamaanka golaha federaalka Soomaaliya waa hadii laga yeele dhinaca kale arrin axdilna oo ka dhacday Baydhabo meed laba caruur ah oo u dhalay xildhibaan hore oo laga helay duleedka Baydhabo laba caruur ah oo u dhalay xildhibaan hore Sheikh Aweys Cabdullaahi oo ka mid ahaan jiray baarlamaankii 9aad ayaa meedkooda waxaa saaka laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay labada caruur ah oo lagu kala magacaabay jiraalaha naxariistay Samir iyo Iimaan ayaa shalay loo diray dugsi quraan ahi ay dhiganayeen balse la waayay ilaa xalay iyadoo saakay laga helay duleedka magaalada Baydhabo meedkooda ayaga oo kiliyaha iyo beerka lagala baxay qof ka mid ahi dadka ku nool magaalada Baydhabo oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay cidda caruurtaasi lagu waayay iyo falka loo geystay oo aan la ogeyn dadka ka dambeeyay
warar la helay ayaa sheegay in falkaani ay ka dambeeyeen caruurta eedadood oo uu aabahood qabo kadib markii ay maseertay taas oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada booliiska magaalada Baydhabo. Dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.